daawadayaal ku soo dhawaada calansida media, fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saaro gambeelka fur. Wararkii ugu dambeeyay madaxweyne farmaajo uu safray dalka Kenya, isla markaasina khilaaf xooggan oo kala dhexeeya dalkaasi hase ahaatee hadda kor ayay ahayd markii uu farmaajo u socday South Africa, isla markaasina hawada dalka Kenya laga xirtay oo diyaarad khaasa raacay dhanka Tanzania xigta maray. Hase yeeshee waa markii ugu horreysay tan iyo khilaafka dowladda Soomaaliya iyo Kenya soo gal dhexgalay oo farmaajo toos ugu socdo. Hase ahaatee shir caalami ah halkaasi oo qaramada midoobay soo agaasintay ayuu uga qayb galayaa. Hase yeeshee kuma faraxsana asi naftiisa inuu dalka Kenya ka dugo. Hase yeeshee lama oga inuu soo dhaweyn doono madaxweyne Uhuru Kenyatta oo garoonka diyaaradda kusoo dhaweyn doono wufud caalami ah halkaasi ka imaanaysa. Ayaa wararkii ugu dambeeyay ayaa hayna Salaad Cali Jeel oo afka ciidda u geliyay madaxweyne Sheikh Shariif iyo Xasan Sheikh dhahay lafihiina u naxa, haddii kale dagaal wax ma taraaya lafihiina u naxa. Beesha caalamka oo sheegtay in mar kale lagu celiyo doorashadii Axmed Madobe, halkaasina shir albaabaha u xiran oo ka socdo. Haddaba qodobka ugu horreeya aan ku hormarnay, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta u dhoofay magaalada Nairobi, halkaasi oo uu ka qaybgalayo shirka dadweynaha iyo horumarinta oo ay soo qabanqaabisay qaramada midoobay, sida ay sheegtay Filla Soomaaliya warbixintan ay soo qortay. Shirkan oo hogaaminayo sanduuqa qaramada midoobay ee horumarinta dadka marka lasoo gaabay loo yaqaano UNFPA ayaa lagu jaangooynayaa qorshayaasha loo dhan yahay ee dhinacyada horumarka iyo halbeegga sanadaha leh heer qaaradeed iyo heer caalami oo higsigiisa xasiloonida iyo horumarka dalalka uu yahay. Safarka madaxweynaha ayaa imaanaya iyada oo dalalka Soomaaliya iyo Kenya ay shirka marti gelinaysa ay weli ka dhexeyso xiisad ka dhalatay muranka badda, ayna dadka qaar u arkaan mid aan habboonayn, isla markaasina khilaafka uu aad u xoogan yahay. Hase yeeshee agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa tilmaamay in shirkani uu muhiim gaar u yahay dalka Soomaaliya, oo sidaas la aligeedne madaxweyne farmaajo uusan ka baaqi karin. Dowladda dalka Soomaaliya waxa ay mudnaan gaar ah siinaysaa madal kasta oo looga arrinsanayo horumarka iyo iskaashiga, maadaama dalkeenu uu u baahan yahay maalgashi iyo garab istaag. Shirkana waxaa si gaar ah diiradda loogu saarayaa arrimaha awoodsiinta haweenka iyo kaalinta dhalinyarada ee hogaaminta iyo horumarka, si loo gaaro hadafyada horumarka ee joogtada ah, kuwaas oo ahmiyad weyn u leh dalkeena, isla markaasina aan doonayno inaan kasoo faa'iidaysano. Inkasta oo sida ay madaxtooyada sheegtay shirka muhiim yahay, haddana dadka diblomaasiyiinta yaqaana ayaa rumaysan inay ku filnayn in wafdi wasiiro ah oo ka socda wasaaradda qaabilsan arrintani shirka loo diro. Wafdiga madaxweynaha waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Marwo Fawziya Abikar Nuur iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Mudane Nuur Diiriye Xirsi Fursade. Hase yeeshee lama oga wixii halkaas kasoo bixi doono. Haddii aan u leexano qodobka xiga, Salaad Cali Jeel oo afka ciidda u gelshay madaxdii hore ee shalay u digay inay dowladda Soomaaliya la dagaalami doonaan, siyaasiga Salaad Cali Jeel oo inta badan garab siiya ama aad ugu dhadhow madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisa ayaa waxaa la leeyahay war-saxaafeed oo maanta kusoo qabtay. Salaad Cali Jeel oo hadda ka mid ah siyaasiyiinta taageera dowladda oo ay lacagta ku siiso inay warbaahinta ka difaacaan, ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud. Salaad Cali Jeelle oo sidoo kale degan mid ka mid ah hoteelada Muqdisho oo ka jawaabaya hadalkii shalay kasoo yeeray Sheikh Shariif Sheikh Axmed ee ahaa inay dowladda Soomaaliya Muqdisho ka saari doonaan haddii aysan dhibaatada joojin, ayaa sheegay inuu ugu baaqayo siyaasiyiinta ku midoobay xisbiyada madasha qaran inay lafahooda u turaan, isla markaana aysan isdhibaataynin. Hase yeeshee waa hanjabaad kale u soo jeedinaya Salaad Cali Jeelle, waxa uu leeyahay lafihiina u tura yaa sidii qof kasta sidii siyaasiyiintii hore loo xukumay ama loo bahdilay yaani la bahdilin. Hase yeeshee Salaad Cali Jeelle oo digniintaas hawada marinaya, xisbiyada qaran waxa ugu baaqayaa inay lafahooda u turaan, isla markaasna aysan isdhibaataynin. Ma jiro cid dagaal guul ku gaartay, ayuu yiri Salaad Cali Jeelle. Salaad Cali Jeelle ayaa sheegay in madaxweyne kasta oo soo maro dalka uu leeyahay 4 sano muddo xileedkiisana ah, isla markaasina siyaasiyiinta laga rabo inay ilaaliyaan dowladnimada ayna sugtaan waqtiga yar ee u haray dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo. Wuxuu sheegay haddii ay dowladda Soomaaliya dembi gasho, isla markaasna ay mucaaradka dacwad qabaan, waa inay u gudbiyaan maxkamadda dalka, balse uu ka xun yahay in qori caaradiisa wax lagu raadiyo, sida uu hadalka u dhigay Salaad Cali Jeelle. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayuu ku eedeeyay inay dembiyo badan galeen intii ay xukunka hayeen,
aysan jirin cid diiday inay dhammaystaan wakhtigoodii dastuurka uu ogolaaday, hase yeeshee iminka ayagoo wakhtigoodii gaarin ayay afka soo taagayaan, isla markaasina ayay madaxdii waxay ku hayaan qaranka, waxay ku hayaan dembiyo ayay galayaan. War xilligii aad adinka hayseen isweydiiya dembiyada aad gali jirteen, yaa nila xisaabtamay, yaa ididaba joogay, xilligiini ayaad dhammaysateen, isla markaasina doorasho ayaa laysku yimid. Haddaba isdejiyo, lafihiina u naxa oo xilka xilliga u dhiman dowladda federaalka Soomaaliya suga, kadibna doorasho u soo dareera. Dhinaca kale, beesha caalamka oo ka dalbatay Axmed Madobe in doorashadii Jubbaland lagu celiyo iyo shir ka socda halkaasi, hase yeeshee Axmed Madobe oo la ogeyn inuu ogolaan doono, ayaa beesha caalamka waxay tiri waa inaad ogolaataa doorasho cusub isla markaasina loo dhan yahay, hase yeeshee taageerada dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka heli maysid. Wakiilka ka socda beesha caalamka ayaa tagay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, waxa ayna wakiilada kulamo xasaasi ah la qaateen madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo xubno kale oo ka tirsan. Sidaa lagu soo warramayo wararka aan helayno ayaa sheegaya in wakiilada beesha caalamka oo caddeeyeen Axmed Madobe in aysan taageeri karin, ayna jiraan khaladaadyo badan oo u dhacay intii ay socotay doorashooyinkii Kismaayo ka dhacday, hase yeeshee taasina ay tahay mid la aqbali karin. Wakiilada beesha caalamka ayaa Axmed Madobe ka codsaday in mar kale la qabto doorasho u dhacdo si xor iyo xalaal ah, si maamulka Jubbaland u helo taageerada beesha caalamka iyo tan dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo. Axmed Madobe ayaa wakiilada beesha caalamka u sheegay in doorashada si wanaagsan u dhacday, waxa uuna caddeeyey in ay kaliya ka hortageen faragelinta dowladda federaalka Soomaaliya ku doonaysa in ay ku samayso doorashadaasi. Wararka aan helayno ayaa sidoo kale sheegaya in Axmed Madobe wakiilada beesha caalamka uu sheegay in codsigooda uusan keligiis go'aan ka gaari karin, uuna kala tashanayo madaxda kale ee Jubbaland sida ay ka yeelayaan doorashada mar kale la qabto. Hase yeeshee waxa uu beesha caalamka ku sheegay in uu dib ula laabanayo dadka talada ay la wadaagaan. Saacadii lasoo dhaafay madaxtooyada Jubbaland waxaa ka dhacay kulamo albaabada u xiran yihiin oo ay lahaayeen Axmed Madobe, ku-xigeenadiisii iyo guddoonkii baarlamaanka, waxaana kulanka looga arrinsanayay sida ay ka yeelayaan codsiga beesha caalamka. Maamulka Jubbaland ayaa ku jira go'doon siyaasadeed oo dowladda federaalka Soomaaliya ayaanan xayiraad iyo cadaadis siyaasadeed oo dhinac walba ah ka imaanaya ka haysata maamulka Jubbaland uu hogaaminayo Axmed Madobe. Hase yeeshee maamulka filla Soomaaliya ayaa waxa la leeyahay inay cadaadiska ugu xooggana abid ay saareen, dhinac walbana ay kaga jiraan cadaadis xooggan. Beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa taageerin doorashadii ka dhacday, ayaa kasoo horjeestay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee mar kale lagu doortay Axmed Madobe, waxaana doorashadaasi dowladda ku tilmaamtay mid sharci darro ah iyadoona ku baaqday doorasho kale oo la qabto. Hase yeeshee Axmed Madobe ayaan arrintaasi kasoo horjeestay markii dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha, uu sheegay inaysan doorashadaasi doorasho xalaale ahayn, ay tahay mid xaaraan isla markaasina la qabto mid dadka reer deegaanka dhan loo wada dhan yahay. Hase yeeshee Axmed Madobe ayaa ka bigdiidan, hase yeeshee beesha caalamka lama ogo inuu ka ogolaan doono, hase yeeshee wararkayna xiga ayaa kusoo dayni doonaa. Waxaa halkaasi inooga dhan wararkaynii. Daawadayaal, subscribe saar oo gambeella ka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey oo xiiso leh oo ka mid noqo Calansida Tiimka halkan ku jiro.